musharaxiintii codkooda ku taageeraya musharaxa lagu magacaabo Xaaji Axmed Yaasiin ayaa loo diiday inay ka qayb qaataan tartanka loogu tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Wariyaheenna Caluula Nuur Caluula ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray. Murashaxiintani oo ahaa kuwa u tartamayay xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya kuna midaysan ururka isbahaysi qaran ee isbeddeldoonka ayaa dhowaan shaaciyey inay u tanaasuleen musharaxa jagada madaxweynenimo Alxaaj Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo isagu ka tirsan ururka MBC. Ururka MBC ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen waxa ay kaga cabanayeen guddiga samaynta kaararka lagu galayo shirweynaha lagu dooranayo madaxweynaha, iyagoona sheegay inay ogolaansho ka soo qaateen guddoomiyaha baarlamaanka isla markaasina si sharci darro ah loogu diiday samaynta kaararka ay ku geli lahaayeen shirkaasi. Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Sharaf oo isagu ka mid ah murashaxiinta ku midoobay ururka ayaa waxa uu sheegay in xafiiska lagu samaynayo kaararka ay ka jirto dulmi aad u weyn. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Anigu ah Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Sharaf, kana mid ahaa murashaxiintii ku bahoobay isbahaysiga isbeddeldoonka qaran. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa wax aan la yaabin oo maanta ku arkay xafiiska ID-ga warqadda aqoonsiga lagu sameeyey ee dowladda oo wakiilka yahay la yiraahdo Xuseen Macalin. Waxaa dhacday innagoo murashaxiinta ah oo dhowr iyo lix toban ah inaynu waraaq ka soo saxiinay Professor Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, waraaqda uu ku amrayo in lasoo siiyo ID murashaxiintii isbahaysiga ka tirsanaa. Waraaqdiina markii aynu soo qaadanay oo aynu tagnay xafiiska ID-ga lagu sameeyo ayaa waxaanu ku yidhi in la yiraahdo General Dorre oo xafiiska jooga, isagoo meesha jooga waraaqda naga qaada ayaa waxaa u yimid in la yiraahdo Xuseen Macalin oo ah agaasimo waaxid. Xuseen Macalin oo agaasimo waaxid sirdoon ayaa wuxuu amar siinayaa janankii meesha haysta, isaga ayaa diidayo waraaqdii uu soo qoray Professor Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ahna madaxa ku sarreeya dowladda hadda maanta jirto. Waxaa wax lala yaabaa annagoo rabnay in dalka kale uu ka jiro dowlad wanaag in laga sameeyo lagana bax musuqmaasuqa iyo ninjeclaysiga, in xafiiskii ugu horreeyey ee ID-ga laga sameynayay ay maanta gacanta ku hayaan niman musuqmaasuq ninjeclaysi ku shaqaynayo oo islamarkaana ku takrifalaya awooddii dowladeed ee markaa la siiyey. Waxaa wax lala yaabaa in meesha laysku dhex weydiinayo musuqmaasuqnimo zaa'id ah, in dadka qaar lagu cahayo oo la leeyahay ID ayaad idin samaynaynaa imaada, dadka qaar oo saxiixina watana laga diidahayo. Taa waxay keenaysaa in maamulka meesha jira haddii saan aan ku socdo aan laga bedelin, ID-ga waxaa qaadan kara dad aan runtii ah dadkii aan la rabin, amnigii la doonayay in la sugano ay suurtagal noqon karayn maadaama wixii aan lagu soconaynin waddadii loogu talagalay oo ahad kala dabeynta imaamul wanaag. Waxaan ka codsanayaa amniga maamulka dowladda in ay runtii wax ka qabtaan xafiiska musuqmaasuqa baahsan ee ka jiro inuu jeclaysiga. Xuseen Macalin waa gaasim waaxid, amar ma siin karo janan mana diidi karo Professor Jawaari waraaq uu soo qoray. Xuseen Macalin takrifalka uu wadaa ee uu leeyahay awood shay ayaa awood dheeraad ayaan ku dhaqmahayaa iyo meesha uu ka keenay garan mayno. Waxaanse ka codsanaynaa dowladda inay taa wax ka qabato maamulkeeda hadda jiro, haddii kale dhibaato amni darro oo aad u weyn ayaa imaanaysa.